shir bilaa ah oo looga hadlayay arrimaha maalgashiga dalka oo isoo qabanqaabisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana shirkaasi arrimaha looga hadlayo ka mid ahaa siyaasadda maalgashiga shisheeye iyo arrimo kale wariyaha Sugaal Macalin Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya warkaasi kulankan maanta ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya ayaa looga dooday afar qodob oo muhiim u ahaa fadhigooda oo bishii mar qabsooma waxaana ka mid ahaa qodobada laga dooday maanta kow in la sameeyo siyaasadda maalgashiga shisheeye labo in English lagu tarjumo sharciga maalgashiga shisheeye ee uu meel mariyay baarlamaanka Soomaaliya saddex in la helo xafiis u gaar ah guddiga oo uu ku shaqeeyo iyo sidoo kale ka doodista muhiimadda uu leeyahay afar in guddigu uu ka doodo sidii loola kulmi lahaa deeqbixiyayaasha daneynaya in ay Soomaaliya maalgashadaan markii kulanka guddigu uu soo idlaaday waxa ay soo saareen sideed qodob waxaana warbaahinta u akhriyay Tutor Cabdikariin Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga maalgashiga shisheeye ahna agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya kow guddigu wuxuu madax bannaan yahay oo mas-uul ka yahay maalgashiga shisheeye laba guddigu si uu u shaqeeyo wuxuu dhammaystiri doonaa qabyotirka baahidiisa saddex guddigu waxa ay soo jeedinayaan in maalgashiga lagu ogaado wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maadaama lagana soo saaro arrinka la afjaro arrinta khilaafka guddigu waxa uu isla qaatay in yeesho xafiis u gaara oo ku shaqeeyo kaas oo ku dhex yaala wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha shan guddigu wuxuu isla qaatay si degdeg ah English in si degdeg ah lagu turjumo xeerka maalgashiga luqadda Ingiriiska carabiga si dadka ajnabiga loo siiyo lix sida xeerku dhigayo waxaa guddiga isla qaatay in meeqaamka shirku noqdo sida xeerka ku qoran toddoba guddigu wuxuu isla qaatay in la sameeyo xoqeymo hoosaadiyo iyo sharci yaqaano ka hooseeya guddiga sideed guddigu wuxuu hagi doonaa isla markaana farsamo ka geysan doonaa dhammaan shirarka maalgashiga ee Soomaaliya ee ka dhici doona dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba Soomaaliya ayaa u ololeyneysa in ay suuqyada caalamka geysato wax soo saarkeeda isla markaana suuqyada dalalka shisheeye iyo shirkadaha caalamka ay maalgashi ku sameeystaan Soomaaliya waana hawsha u diyaarsan yahay guddigani Sugaal Macalin Maxamuud warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho